isbitaalka madina oo 24 wuladiisi loo doogo umaray maayo wax aan ne ka sheegay inay dhan yihiin laakiin isbitaalkaani wuxuu nooga soo baxay meel aad u weyn ummada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan inta aan ka shaqeynayay haddan maaraynta masiibooyinka wuxuu isbitaalkaanu ka qayb qaatay waxaan u maleynayaa dalka Soomaaliya 2023 qaraxyo badan ka dhacay inkastoo wixii ka dambeeyey janaal suuq uu aada u shaqeeyey aad iyo aad ugu mahadsan yahay oo amnigeena hadda maanta oo alxamdulilaahi uu sugan yahay laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego anigu waxaan ka shaqeeyey qaraxyo soo batuun waxaan ka shaqeeyey qaraxyo ka dhacay meesha la yidhaahdo hiiraan guud ahaan waxaan ka shaqeeyey qaraxyo ka dhacay ka soo qaaday gobolka gedo waxaan keenay dhaawacyadii laascaanood inta waxaa la keenay oo lagu dabiibayay isbitaalka madiina waxaan marka rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha isbitaalka iyo madaxda isbitaalka aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan rabaa runtii inaan meeshaan ka sheego annaga haddaan nahay hay-adda maaraynta masiibooyinka isbitaalka madiina aadaan ula shaqaynaa waxaan hadda la wadnaa xaruntii ugu weyneed oo trauma centerka oo mar dhow insha allahu tacaala la furi doono soo agaasimuhu naftigii hore u sheegay xaruntaasoo runtii ka dhalatay qaraxii soo batuu markau dhacay waxaa la waayay dhaawacyadii meel ugu daweeyo marka xarun weyn ayaa mar dhow furmi doonta aad iyo aad waana xarun aan annaga kulli ka wada shaqaynayno waxaan rabaa inaan runtii halkan ka caddeeyo inay hay-adda maaraynta masiibooyinku mar kasta ay bukaanka iyo dadka joogaa ay la daba taagan tahay wax alla iyo wixii karaankeeda ah oo ay la soo gaartay isbitaalka waxaan rabaa runtii halkan inaan ka caddeeyo agoonta booliska inay runtii hay-adda maaraynta masiibooyinku ay mar kasta iyo ay iidana ay og tahay waxaan rabaa runtii inaan halkan ka ballan qaado sanadkan sanadkiisa insha allah haddii ilaah yidhaahdo isbitaalkan inuu ceel yeesho oo hay-addu igu qoddo waxaan insha allahu tacaala halkan ka ballan qaadayaa inaan isbitaalkan ambalaasyada waa ku yar yihiin oo usoo korin doono waxaan rabaa insha allahu tacaala annagoo iskaashanayno inaan dalkayna hore u marino inaan dhisno waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego hay-adda maaraynta masiibooyinka maadaama ay u xil saaran tahay xaaladaha ama ha naqdaano natural disasterka ama ha naqdaano man-made disasterka waxaan rabaa inaan idinla socosiiyo in adduunyadii ay isbedeshay in cimiladii ay isbedeshay in adduunyadii ay hadda marayso laba sano gudahood inaan la tacaamulayno saddex mataqaanaa xub ay fatahaan oo dalka ka dhacday wax horu dhici jira ma ahan oo beerihii goynayso oo dadkii dilayso oo guryihii baabeynayso iyo laba abaaro marka waxaad dareemi kartaan adduunyadaas isbedesho waxay u baahan tahay iskaalmaysi iskarabaysi dadku waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan dhulkii baadiyaha oo lagu yaqiinay inay magaalooyin ka yimaadaan waxaa la rabaa marka meelaha isbitaalada iyo goobaha caafimaadka in aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo oo loo kordhiyo waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan idinkugu bashaareeyo hay-adda maaraynta masiibooyinka mar dhow waxaan furi doonaa isbitaal weyn oo weyn oo insha allahu tacaala iska kaalmaysan doono dowlad walaal ah oo loogu talagalay in kelyaha lagu nadiifiyo waad og tihiin inay runtii ka jirto dalka Soomaaliya in aad iyo aada loogu baahan yahay waxaan rabnaa insha allahu tacaala intuusa sanadka dhammaanin in arrintaasi insha allahu tacaala aad nala joogtaan aad iyo aad aad u mahadsan tihiin isbitaalka dawo clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiibo xanuunada ku dhaca haweenka adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska daaweynta dhalmo la-aanta daaweynta infectionka daaweynta caada wareerka sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada daaweynta burobiyootka iyo qaliimadooda daaweynta kaadibaxsadka socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa qamar taawane axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda isbitaalku waxa uu leeyahay kombyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda hamugaan dawo clinic